waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta ee dhulkaas danay hays inay albaabka iridda kasoo gasho inay dabada kasoo geli ayna u suurtagal ahayn in dhulkan la boobo ama la dhaco. Waxaa u digaynaa ganacsatada xasan sakaay cali ciise waa taqaaneen ganacsiga kasoo shaqeeya abadkay dhulkaas aniga iskale mana rabna in la baadilo. Ganacsatada soomaaliyeed waxaa ugu digaynaa inay ka fogaadaan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga ee u dhis oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa ugu digay ganacsatada iyo dadka kale inay hantidooda iska geliyaan amba ay dhistaan dhul goofa oo ku yaalla deegaanka Hawaii oo hoostaga degmada Warshiiq ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay milkiyadda dhulkaasi leeyihiin maamulka shirkadda. Sidoo kale mas-uuliyiinta shirkadda ganacsiga u dhis ee maanta shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inaysan marnaba aqbali doonin in dhulkooda la boobo. Shaqsiyaad ganacsato iyo odayaal dhaqan isugu jira ayaa sheegeen inay hadda wadaan in dhulkooda ay u sameystaan dukumiintiyo been abuur ah. Hoggaanka maamulka Hirshabeelle ayay ugu baaqeen in cabashadooda si degdeg ah looga soo jawaabo. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay baaq baaqaas oo ku saabsan dhul goof ah oo ku yaallo Hawaii, dhulkaas oo qiyaastii u jiro degmada Cilmacaan 2 kilomitir u jiro oo dhanka Warshiiq ka jiro, baddana ka saaran 8 kilomitir, dhankan korna u jiro 3 kilomitir. Dhulkaas koofir waxaa ka xigo diilo malab leh, korna waxaa ka xigo duuliyi maxay dhinac waqooyi oo dhinac waqooyi duuliyi maxay ayaa ka xigo. Dhulkaas shirkadan ayaa iskale milkiyadda dhulkaas iyo maamulka dhulkaas waxaa la wareegtay shirkada u dhis ee aniga aan ka ahay wakiilka muddo hadda laga joogo 10 sano ka hor. Heshiiskan waxaan ku qaadanay intifaaqa dadweynaha ku qaadanay, heshiis dadweynaha ku qaadanay, heshiis dadweyne ee bulshada isaga raali yihiin waa sharci. Ana kama xoogin, ma diqin, ay ka noo tahay tigin, ay ka saxiix galeen, ay ka wax kala wareegin. Waxaan rabnaa cid caalo, ciddii dhulkaas dood ka qabtana sharciga inay u timaada sharci ayaa furan. Maxaa yeelay qofta dood qabta sharci u furan. Lahaanshaha dhulka shirkadaasa iskale anan u gudoomiya aniga ii shirkadii ayaa wax laga warsan karaa, cid kale wax laga warsan karana ma jirto. Sidaas daraaddeed waxaan ugu baaqayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad cid kasta ee dhulkaas danay hays inay albaabka iridda kasoo gasho, inay dabada kasoo geli, ayna u suurtagal ahayn in dhulkan la boobo ama la dhaco. Dhulkan 10 iyo dhowr sano ayaa maas ugu haya, ayaa lagu ilaalshowaa, maanta ma dhacaysa, mana dhici doonto in qori caridiis lagu dhaco. Dadka isku dayaya inay maal gelshaan ee isku beenta loo sheegayo ee lacagta laga dhacay qolo hadda meelahaas soo socda biyahan hurmada ka socnaa xabshiila ka socnaa waxaa ka socnaa dhahayaan dadkii aan beesa laga dhicin. Dhulkan anaa madax ka ah jigadaas tiidaha iskale cid u rabtana i timaad waxay qofta saa dhiish qayaar leedahay. Waan u sheegaynaa madaxweynaha Hirshabeelle iyo waxaan u sheegaynaa degmada Warshiiq iyo cid kasta arrinta quseysa waan u sheegaynaa. Waxaa leenaa arrinta halaga waatoo dibna looga dego. Waxaa u digaynaa ganacsatada xasan sakaay cali ciise waa taqaaneen ganacsiga kasoo shaqeeya abadkay dhulkaas aniga iskale mana rabna in la baadilo. Ganacsatada soomaaliyeed waxaa ugu digaynaa inay ka fogaadaan. Waxaan maqlaynay dad oo ka socda hormuud ka socna dhahayo dalaaliin hormuud aan dhahay kubowd habshiya ka socda dhahay shirkadahaas haka waan toobaano hadday dhul rabaan si xalaal ah u soo maraano si wadar la isku waafaqsan yahay u soo maraano dadka hortood maal gashaday ha soo maraano dhulla maal gashaday oo la kor degan yahay inay kor degaan iyo isku dayin nimankay oo horjoogayaasha ho noola sheegay oo beelaha nala dhashay ha ka fogaadaano. U digniinaa siinaynaa, waa u digaynaa, walaalaannahay. Waxaan rabnaa inay walaalahayn ay nagu kahdoomin, inay naga fogaadaan, inay naga leexdaan nabadoonkeen iyo xildhibaankeen iyo annagana iska keenin horkeenin. Ha laga fogaada dhulkaas, yaa lagu eedoobin, yaa lagu hallaabin. Walaalayaalow, ka fogaada. Dadka maantay adduunyadu waa berri aakhiro waay. Dhulkaas dadka halka wabiga joogo iyo halka badda joogo iyo halka Ameerika jiro iyo halka Afrika jiro iyo annaga oo gacanta ku hayno ayuu dhulkaas naga dhexeeyaa. Dhulkaas ma ahan milkiyad oo lama qafood leedahay. Gudoomiyaha hadduu qaldan yahayna ka yeelayn, xildhibaanka hadduu qaldan yahayna ka yeelayn, kuwan la dhashay hadday qaldan yihiin aana ka aqbalayn. Ummadda Soomaali, ummadda Bariisumataan oo dal iyo dibad joogtana waxaa ogeysiinaynaa in annaga waxaas diidnay. Shirkan jaraa'id oo meeshaan ku qabannay hadal inti oo hore loo hadlay waaye. Marka wixii
شركتان أن هينين ودول كاسكه والجلايو صح معهن أنت هذا الكلام أنت هر اللي يروه أنت هسنا سلقبنا ماريان محاربتا هيه هو بالله تما ديار براشينكا ما بكرين معبودكو محاتك وضع ما بالله يجعله إيه فسر مرة بتدنوه؟ اوه هدان كفهمي مروة فتيلة سنتر وارومينت الرياضينا كما قران مروة وحارونتك ليا ايه كده باين كارت الرياضينا افكا قعانا قبولكو قبي